magacay waa maxay abdirahmaan shiri ismaaciil aluguri waxaan leeyahay di amaanta muusaxu ku tarmayso amaan naadeerka laakiin waxaad ogaataa ninkii latin iyo qaxo ku soo tirinaya sharafta iyo sumcada ka mudnaa bal hadda waxaad ku allowday ii sheeg ilaan umusha allowshiyo dhow u sheegaya ku noqoshada xisbiga kulmiya wax dana oo maanta ay soo sidaayo riisana ma jiro wax tala ahoo lehna ma jirto shalayto meeshii cisiga iyo sharafta aynu ku lahayn shalay markii maanta markii muuse yimi wax cisi iyo sharaf iyo karaamo waan ku yeelan weyn taana dib baan uga noqonnay annagaa dib uga noqonnay garashada iyodii kalsoonideeda iyo midnimadeeda ku qaramay wuxuu ahaa kambayn muuse bixi samaystay hadday dardargelin tahay iyo hadday xusbigii tahay iyo hadday xogayntii tahayba muuse isagaa ku kooban jiidalina waa isla isaga un waxaaniga isaga iyo jiidale waxba hay kala saaran si waxaan idiin sheegayaa wax halkaa isaga iyo jiidali sidaa iyagu isugu tashadeen ayaan anagu nooga tashanay jiidali waa tii ay annaga shalay noolahayd la wada joogi maayo magaalada hargeysa kabahanana loogu salaamayay waxaan leeyahay xildhibaankayga sharafta iyo cisiga iga mudnaa maanta wax sharafa iyo cisiga inaanu agtayda aanu ku yeelan doonin baan u malayn doonaa sidaan u arko halkii shalay baabada looga xidhay ahmiyaddiisi iyo kalsoonidiisi iyo muuqiisi iyo magaciisi lumisay ayuu maanta dib ugu noqday maanta aniga muxuu iigu hayaa meesha kuu dib ugu noqday codkiisa waa aniga muxuu u hayaa war codka dhallinyarada muuse bari gacanta anaa ku haya ninna uma daba fadhiisanayo ninna weydiin maayo hadday kaad noqoto iyo hadday cod noqoto iyo hadday qof noqoto taana anaa gacanta ku haysta waxaan leeyahay kulmiya anaga albaabdan baanu ku noqonno uma hayno annaga isu naqaana inaanu ku dhex dhalanno kulmiya se laakiin maanta gacmo midhanna ay ka tageen sida gacmo midhan u hayno xildhibaan reytina waxaan leeyahay meesha leg lagu cunay lafa laguma ruugo ka hubso hubi aada u hubi baan leeyahay dalluun dheer dalkaa ka wada shubi hubi agtaada.